بقر فيصل عثمان او كتر سن مدح دقمات كرير سومالي لان ايا كه اللي شقاق دي سو نغنغطي او دحيسا بيلاها والالها او وددقا قبل كسنة قارهان ديغان كعيلة فوين دانكا كلانا وحا او بقر كو كه اللي هذا الكسو يري مدح دقمات ديجيسا او كه اللي يحالد دا ديغان كعيلة فوين سلدان كيو دنبايا هلكا كه اللي كباغي او كباغي waxaan leeyahay nabad gelyadu waxay leedahay wada loo maro waxay leedahay weero loo isticmaalo eray ah waxay leedahay body language u gaar ah kama mid ah in la hanjaba in la handada kama mid ah nabad gelyadu waxay u baahan tahay qofku marka hore inuu garto ma eedaysana mise waa dibane ma dhalim ba mise waa madlum taaso jeer dhaartay ba oo ka baxay mise waa nin lagu loo dhaartay oo lagu balan furay waxaan leeyahay qadiyada ceel afweyn waxay u baahan tahay oo kaliya ciidan la geeyo uma baahna waqti fara badan oo la geliyo uma baahna sidii dhaqankeenu ahaan jiray weligeen baynu ku soo nooleyn isu tanaasul is-caafin iyo is-saamaxaad haddii jifadii hoose garan weyday haddii raaskii hoose garan waayey waa inaanay guudku seegin hal qof oo yidhaahda waxa halkaa ka dhacay maadaama intaasoo jeer aanu dhaaranay maadaama dhankayaga xabaddu ka istaagi weyday waxa halkaa ka dhacay annagaa qabna oo ku ceebaysan ee tolow xigtow noo dulqaata oo noo samra oo arrinka soo dhaweeya annana khaladkayaga waa qaadanay eedaysanayaal baanu nahay qofka dhaarta buriyey ee wacadka furay ee ka baxay intaasoo jeer miyaa mudan inuu maantana yidhaahdo ama ii kaalaya oo ila kulma inanka aan abtiga u haya suldaanka hadday garasho sidaa ka ahayd oo caqligiisu sidaa u gaabtay ilaahay waxaan uga bareeyaa igama go'abtaan oo inaad erte baa dhashay caqliga ilaahay inuu siyaadiyo haddii uu u bareerayayna waxaan uga digayaa waa gardarro waa lagu gubtaa inuu ka joogo waxa uu wado reer hebelow midooba oo nabadda ku midooba dhadhan kale ayay leedahay taana waxaan leeyahay saaxiibkay waxa ka wanaagsanayd inaad tiraadid nabadda ku midooba reer cargaabow soomaaliya oo dhan nabadda ku midooba cid walba waxaan ugu digayaa qorigii waanu dhignay nabad baanu rabnaa gardaradiina waanu qaadanay waa garwaaqsanay intaa markay yidhaahdaan gogoshu waa fidsan tahay wadahadalladuna waa bilaabmayaan wax walibana way dhammaanayaan ceergaaba uma baahnaa mara waxada maanta loo iibgeeyo bustayaal bay u baahan tahay bustayaal la geeyo dadka dhaxan ba haysta mara waxadaha la wareejinaya ha laga daayo cid kasta waxaan ugu baaqayaa soomaaliyeed meel kastoo ay joodo nabad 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 puntland iyo soomaaliland waxaan ugu baaqayaa nabad ceel afween kuwa ka dagaalamaya isor fadhi waxaan ugu baaqayaa nabad nabaddu waa ka weyn tahay wax kasta haddii nabad la waayana wax joogaya iyo wax jiraya iyo wax la haysanaya ma jiraan aynu islaamnimada ku midowno aynu ul iyo diirkeed ahaano oo qofka khaldan inagoo aan u abtirin hal mar aynu farta ku fiiqno oo sida aan ugu fiiqay ugu fiiqa nabaddu waa imanaysaa ugu dambayntiina waxa uu boqorku ka hadlay jeneraal carre oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka somalilan waxaan ugu baaqay xukuumadda somalilan inaan carre taargetka koowaad laga dhigan ee ugu horeyn la heshiisiiyo beelaha halkaasi isku haya qadiyadda carre waa farac ka dhashay colaadan markaynu colaadan baktiino oo ka wada shaqayno oo dhammayno ayaynu inagoo isku mida qadiyadda carre u gudbaynaa